السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي الغالي أشرفت لك كسول وهذا جانل كي أميرة سكوكين أور كوزين أصحابي ما أنتو حاني وذا ماسكيغان أوتشيدان ما شاء الله أؤاتك ونورايو أولي شها أي أونو كعاوين دونو وماسك كدوان كوي هره ما شاء الله وحفظو دان كسميي سور رواذك فايدي سوعنا إذن لي هيا هذا دي وعتبتين فضلا سبسكرايب إيسارة كان بالي الكرتاب تساد دا وذي وغوري أدو نقطت هدا هوري إلي جوبتين لايك تانaga بقيلين آدي آدا أمهاتنتين كلينا ولا ليك الشرف تري ما شاء الله ماسكيغان وحنك سميه ألاب دبيعي اه اود قرقا ذاكيه ليسيت اونا آذي آذ وفضد ما شاء الله وكيلي دون تاوان كوبا فإذو ينكنا قدالا ينكا بشيك دونا إن شاء الله سود رواد إذن لايا هاي فيديو إلا دمات كداوادا واد كيلي دون تان إن شاء الله هدوكو عجب قليان اللايك إن شاء الله إن ولا ليك انتو حيوو تروقات كوفي اه كوفي واقع حوضا عادي اح عنك سميسان قحوضا إن ما شاء الله كوفي وحي تريسا وجيغا اي نظيف كاغا ديجيسا كلا ام حيدي إن هادا براون تهدا عدا هاي هادا مدود هاي موكو عديني سو وايتني مكسيني سلاكين وجيغا اي كسو عليسا مدب كاغا هورا اي كسو عليسا قو روحي كاغا ديجيسا او ليشا او نظيف إن ما شاء الله مركا هلغا فايديستو waqado oo qaxwo ah ama coffee saw taqaaniin sidoo kale aan gudgudud oo qoraxda keenta jirto way ka baabineysa waxaan ku soo daray brown sugar waa sokorta oo brown ka ah oo shaaha ku darsano white brownie kaliin intana waxa ugu jiro caano waay buuday caano booro masha Allah whitening ayuu ku siinaya wajigan uu ku noorinaya qurux ayuu kaaga dhigaya masha Allah saddexdana isku qaseena kadib وأنا أشاهد أنني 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 أشاهد gadaal ma sha Allah tabaarak Allah qurxay ka dhigaysa in sidoo kale malabaan ku daray oo saafi ah in intaan ay ka kooban yiin isku dardarka saxaabteed sharaf tale wax yar oo alvera jeer aan ku dareen insha Allah suuji leeshu u noqdo ma sha Allah marka iska dhigaysa hada waxa dareemay smooth sabi wax sabi xujigaad oo kaal iska arag eh one day asas ku dareemay hada maalin kasta marsatiin ka waran ma sha Allah ma sha Allah alaabtan waa alaabaan ku cadeeyneen وألعب لغوه هو إن النظيف كاريجا سويجيغا صابون وما وباهاني سيد بألعب تان دا كورا قديد هدا مرساتي دان كوالا إن مركا أصحابتي دا شرف تلق ورحض بدان هاليسك صوري سو نظافة دوا ما شاء الله هالو ود دال وجيغا جيركا تيمها ما شاء الله أنا وايدين كصوري سيو حاق وباهان تين دا كومنت كوسي بو سو قرا إن أصحابتي دا شرف دلا ووشي دان انتاس أيان كصو در داري إن كدب وحيرو عانا كوقصايا إن شاء الله aan yar aan noo ahaysati yoga dadaystin waa imalahan waa ku sii darsan kartaa in marka asxaabtiida qaaliga sharaf tare waa ka saas ku soo baxay ma sha Allah aan ku qasay in leeshaha quruxda badan ma sha Allah alaabtan sidoo kale xalaw marsada wajiga marka ab magaalada ka imaad wajiga oo gudutaa jiro dad qaar wajiga guduto oona iscadeenin oo wajiga dabi maxayda alaabaha dabiici marsado qoraxda yeelayso marmar qoraxda waa wax gudud ku keenayo in alaabtaana marsanaysa wajiga ku qaboojinaysa gududkina waa ka kalbixinaysa in seconds hata minute ma ahan wajigaadu soo laabana iska caadi ku noqonaya in leeshan way kaaga dhigaysa ma sha Allah tabaarakallah in waa scrubaan in nab caadi ahayn wasaqda dead skin ka dhan uu ka baabiinaya sidoo kale waa anti agent maalin kasta da marsadid tawani shindira oo kaanaysa quruux wajigaaga saqira noqone kaal iska arag wiji aan fadkadood lahayn oo nadiif ah oo masha Allah oo adi dabiici iska qurux badan ayuu ku noqonayaa in saxaabtiida quruxda badan alaabtan wax chemical kumaanan darin waa ujeedeen in masha Allah marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ila socoteen in sidoo kale in waxyaabo kale waa idin soo gelinaya oo fudud oo masha Allah daraadna waa idin soo galay alaab oo masha Allah wajiga haarah ka baabiiso
nabayoyin badan badan ayaa ka helay. Aad iyo aad aa umahadsantihin sida wanaagsan u fiirsateen fiidiyogaas. Insha allah kanna waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Muhiima kan waxaa waa faa'iidadiisa, wejiga ayuu nadiif kaaga dhigayaa, liishan uu kaaga dhigaa, qurux uu kaa dhigaya. Maxaa sidoo kale marka magaalada ka imaadid ayaa lagugu talgalay inaa wejiga ku nadiifsatid ama ku dhaqatid. Sidoo kale intaa marsid ayaa scrub ahaan ugu masaaj garayn kartaa wejiga. Haddaa waqti haysid 15 daqiiqo 20 daqiiqo ayaa ku joogi kartaa. Maasha allah wejiga intuu ku qalalo wuxuu ku noqonaya marka ka dhaqaysid. Yaa adi dhan waa isbuuc macaansane. Sidoo kale wejiga markaa dhaqaysidna biyo qandac ayaa ku dhaqaysaa. Biyo qabow zaaida ku dhaqin, maxaa yeelay malabka uu kugu dhegdhegayaa. Marka biyo oo iska caadi oo qandac eh oo maxaa warm eh ayaa ku dhaqanaysaa insha allah. Asxaabay channelkayga kusoo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah, waxyaabo badan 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 aad ogeyn ayaa ku jiro oo maasha allah la dhici doontaan. Soo dhawaaday, ha ismarteenina. Subscribe iyo saara kambaleelkana taabta si aad daawadaha ugu reed aad u noqotid. Haddaa horey noola joogtayna videogan like-ta ku qaabta insha allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Sidoo kale wax lagu cabiyo, laisku caateeyo timaha, maasha allah haaraha wax lagu baabiiyo, gadgaduudka wejiga, very waxyaabo badan badan oo tira aan soo koobi karin ayaa ku jiro. Maasha allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Asxaabteyda sharafta leh, adinka ayuu iin baahan yahay. Channelka waa channelkiina, yaa lismartiyeynin. Maasha allah saa ii support garisiin. Insha allah waxaan rajeynaa haddana inaa ii support garayn doontiin. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin waqti kasta. Maasha allah komentiyaashiina wanaagsan waa arkaa. Maasha allah tabaarakallah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dadka sida wanaagsan komentiyaasha wanaagsan soo qoro. Kulligiina waa mahadsantihiin, intaan soo komentiyaasha xun soo qorana sidoo kale waa mahadsantihiin. Maasha allah asxaabtayda qaaliga ah, alaabtaan ha lasoo tijaabiyo. Maasha allah alaabtaan adigi 3 mar camal aan marsaday, markaan daalana camal, markaan magaalo ka imaado, xataa jirka waa ku dhaqan kartaa. Maasha allah scrub ahaan waa maalinkaas hadaataa aroosataa xataa waa wejiga waa intaa ku dhaqadid oo jirka gacmaha iyo lugaha iyo waa ku ruugi kartaa. Waa alaab oo waxay leedahay alaab maxay carcaray leedahay. Carcaradan waxaa yeelaayo koofida waaye ama qaxwada. Markaa jirka ku xoqayso waxaa dareemaysaa in ay wasaqda dhan qaadayso camal. Markaa asxaabtayda qaaliga, maasha allah lagama sheekeyn karo, alaabtaan ayn kaga hor dhicin. Qofkii tijaabiyey wuu tijaabiyey, qofkii aanan tijaabin ayaa uga faa'iideynaya insha allah. Soo tijaabi ayaan ku leeyahay insha allah, walaalahayga sharafta leh. Waad ka heli doontaan waa huwa, waa alaab dabiici ah oona cadaan ku siinaynin, laakiin waxay ku siinaysaa weji qurux badan oo liisha ah, u dhalalaalay oo nadiif ah, oo asaga dhan maxay mugdi aanan ku jirin. Ayaa kaala iska arag yaab heli karo marka insha allah. Hala soo tijaabiyo, maasha allah. Waxaa rabtay inaan idin soo galiyaana comment koos igu soo qora, waa idin soo galinayaa. Cuntooyinka maasha allah shalay waxaan soo geliyay doolsho aan inaba caadi ahayn, doolsho aan ka sameeyey burka basboosada, maxay ahday burka galeyda oo jaalaha ah. Maasha allah, qofkii raba linkiga comment koos igu soo qoro, si degdeg ayaan kugu soo dhigayaa. Waa doolsho aan horan loo arag, burka waxaan ku dubay birta mala, waxaa oven kumaana dubin, waxay ku soo baxday kaaliska arag iyada dhan sponge sponge macaan caraf wixii dhan lagama sheekeyn karo. Qofkii raba doolshadaas comment koos usoo dhigayaa, ha ka faa'iideysto linkigan ka wadaa, ha ka faa'iideysto insha allah. Adinka idin sugaysaa videogaas, yaal ismartiyeynin. Walaalahayga sharafta leh, quruxda badan, qiimaha leh, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socotaan mar walba. Marka hala soo dhawaado, yaal ismartiyeynin, like-kan ugu qabta hadda xaalkan insha allah. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin asxaabteyda sharafta leh, alaabtaana la soo tijaabiyo insha allah. Waxaa rabtay inaan idin soo geliyeen hadda markaa fiirsatay videoga, like-tana siisi, share-kana hanaga hilmaamin insha allah. Maxay ahayday comment-koos igu soo qoro, waxaa rabtay inaan kuusoo geliyo adiga insha allah. Waa kuusoo gelinayaa intaan video kale ku kulmayno. Haddana waa idinka sii tagay, waxaa idinkaga sii tagay sidaas iyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.